وزارد هواين حكومة فدرالك سوماليا يا قبطي كل اللوغة وذات الشنية شرعية دا إيا سياسة دا هلغو دفاعي حقوق دا هواينك إيا لحريرا قرشاها قران إيا هواينك نبادا إيا أمنية إيا قرارك قولها قرامة دا مذوبي كلان كان او سعودي مالما كوبان يا لغو سو قبقبية مقالة دا مقتشو وحاكا قيب قلي حبناك سعودي وزارة دا ها دولة دا إيا سيدو كلا قار كميدا ورر كاوينك قبل كبنادر gaba gabadii waxa warbaahinta la hadlay qaar kamida ka qayb galayaasha madashan iyaga oo inooga warbixiyay waxyaabaha uu ku saabsanaa kulankooda waxa maalmahan aan meeshan aan ka qaadanay shir tababar ay saarada haweenka ay noolnay kaga yeeray qeyr allah siiyo oo ku mahadsan yihiin adanay abniga sida looga shaqeynayo sida ma aragtaa siyaasada iyo abniga iyo waxaan ku leeyahay in waxyaabaha fiican oo maaragta haweenka maarta culeysaarka haweenka oo lagu sameeynaayo sida in xuquuqul aadamaha in xuquuqda aadanka marka anaka inkastoo anakana aan ahayn barashar group qol ka socoto oo ku jiro maarta shirkaana loo kaga yeeray waxaan ka faa'iidna waxaan halkaan lagu soo koobi karin waxaan kula noqon doonaa een degmadii aan joogay dadkii joogay ayaan wixii aan inta ka bartay aan u geyn doonaa ama aan bari doonaa ama u sheegi doonaa hadii Ilaahay yiraahdo Assalaamu alaykum raxmatullaahi barakaatuh maalmahan inta mashruucaan uu socday aad iyo aad u faraxsanahay maadaama aan ahay haweenka Soomaaliyeed waxaan aad iyo aad u jecelahay haweenka ila mid ah inay cadaalad helaan ay horumaraan ay kor u socdaan run ahaantii seminaarkan dadka nolol soo qaqaawiyay aad iyo aad ugu mahadcelinayaa gabdhaha Soomaaliyeed meel walba ay joogaana waxaan rajaynayaa in ay cadaalad iyo xaqood ay darsadaan cadaalad iyo xaq run ahaantii waa haysana allahana siiyay inuu filan waa haysana laakiin meelaha yar yar oo duleelka nool jiro nool abuse yahay quwaa saarna inaan raasino waxaan ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo barnaamijkan ay soo qaban qaabisay wasaaradda haweenka oo maalmahan bay noo socday barnaamijkan inta badan wuxuu xoog saarayay haweenka iyo ka qayb qaadashada amniga iyo sidoo kale sidii loo xoojin lahaa waxqabadka dhanka haweenka ah marka wax badan aan ka faa'iidnay oo ah sharciyada iyo xeerarka iyo qodobkan oo 1352 oo inta badan ka hadlaya haweenka ee qayb qaadashada amnigooda waan ku faraxsanahay in aan ka soo qayb galo waxaan rajaynayaa barnaamijyadan barnaamijyo la mid ah in hore u sii socon doonaan aan ka qayb qaadan doono aan mahadsantiin wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ku howlan shuruucda iyo difaacida haweenka Soomaaliyeed iyadoo ay ka go'an tahay ilaalinta xuquuqda haweenka Safiye Ismaan Cabdulle Telefishinka Shabeelle Muqdisho